ilaahay baa mahadle. Waxa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer, magaalmadaxa gobolka Togdheer, ururka qareenada Somaliland ee Solla uga bilaabmaya workshop hal maalin socon doona, kaas oo ujeedadiisu tahay lawyers training need assessment, bal in wax lagu ogaado waxa ka dhiman qareenada si xirfadooda iyo kartidooda kor loogu qaado si ay adeega ay u hayaan bulshada uu noqdo mid miro dhala oo waxtar leh. Sida hore laynoogu sheegay, waxa inooga bilaabmaya tababar hordhaca oo assessment ah oo ay fulinayso ururka qareenada ay fulinayaan oo loo qabanayo qareenada iyo garyaqaanada gobolka Togdheer oo socon doona hal maalin. Marka hore gobol ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa tababarka hordhaca ah ee assessmentka ah, gaar ahaanna anagoo ku hadlaya afka bahda cadaaladda gobolka Togdheer, Simugi iyo Miisaan Le ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan u malaynayaa waa markii koowaad intii anigu aan joogay in laysugu keeno qareenada iyo sharciyaqaanada tababar u gaar ah oo lagu eegayo adeegooda iyo waxyaabaha ka dhiman. Kolley aad iyo aad baan tababarka u soo dhoweynayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda UNDP oo iyaduna tababarkan ka caawinaysa ururka qareenada. Runtii waxa weeye barnaamij loo baahnaa oo ka dhinaca howlaha qaranka, gaar ahaana xirfadda bahda cadaaladda si gaar ahneedna ururka qareenada. Marka aad iyo aad baan gobol ahaan iyo wasaarad ahaanba iyo bah cadaalad ahaanba aanu soo dhoweynayn. Marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdigan siminaarka University ee Solla ka tirsan ee hogaaminayo guddoomiyaha ururka Solla iyo xubnaha weheliya. Waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhibaatika halkan noogu timaadeen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa haddee labarhoo yahay qolyahan kale ee martiqaada ka soo qayb galay ee ay ka mid yihiin warfidyeenada jaamacadda Burco iyo haddee labarhoo yahay xubnaha kale ee weheliya ee hawsha ka soo qayb galay ee ah garyaqaanada gobolka Togdheer jooga gudihiisa. Haddaanu nahay ururka Solla ee laanta Burco, aad iyo aad ayaanu haddee labarhoo yahay farxad ay noogu tahay imaatinkiina halkan noogu timaadeen iyo asibanska aasidaan oo ahaa mid aanu muddo dheer naawulaynay baahidiisa aanu qabnay. Haddee labarhoo yahay horuna noogu soo sheegteen, waa ku mahadsantihiin. Haddaan rumayseen warkii aad nasoo gaarsiiseen ee ahaa in siminaar aanu idinku iman siminaar keeni doono kuwa badanina ay daba socdaan. Xirfadeena sharciga ama adeega bulshada aynu siinay qareenadu wuxuu ahaa mid runtiisa soo tarayay dad badan oo dhalinyarayna ku soo birayeen fiilka 10 sano ugu dambeeyay unad ogsoonna. Tani waxay ka maarsami weyday maadaama qareenada Somaliland aanay iyagu hore u helin wax tababaraa muddo dheer. Waxaa muhiim noqotay inaynu dib isku eegnay innagu oo inagu isqiimayno oo inaanu maxay naga dhiman. Xirfadan aynu dadka ugu adeegaynay sharcigu way ka duwan tahay dabcan xirfadaha kale. Waa xirfad u baahan asluub ka sarreysa, akhlaaqiyaad ka sarreeya, habdhaqan ka sarreeya xirfad kastoo kale. Marka waa inaynu dib isku eegnaa waxaynu haynana waynu garanaa shaqada aynu ka shaqeyno. Waxaynu nahay qayb ka mid ah xirfadlayaasha waddanka ka jira kuwa ugu muhiimsan ee adeeg siiya bulshadooda, adeeggaasoo weliba ah adeeg sharci. Taasi waxay keentay markaasi inaanu idhaahno xirfadeenu halkay gaadhsiisantay, maxay naga dhiman, waa maxay xiriirka inaga iyo naga dhexeeya macmiilka inaga iyo bulshada inaga iyo waaxaha kale ee garsoorka seenu wada shaqayn karnaa inaga ta kale. Xirfadda lagaa rabo haddaad qareen tahay maxay tahay si aad mujtamacii ugu adeegto oo adeegeenu bixinayna iyo sharcigu u noqdo mid tayadiisu sarreyso, bulshaduna ay ku qabi karto maxay kalsooni. Maanta waynu soo dogsoonahay aragtida iminka laga qabo marka laga hadlayo
qareenada iyo bahda cadaaladaba waa inuu la soconaayo marka ku aragtiyo waxa soo noqda aan wanaagsanayn marka waxaan u baahanahay in badan oo wanaagsan positive way lagu jirtaa intaynu eegno inaanu xirfad ahaan waxa ay naga dhiman habkiin shaqada ugu gudanayno iyo mata qaanaayay qaabkiin mujtamaaciina u sii lahayn adeeg tayo leh kaasi oo keeni kara in xushmadan iyo xirfadan aynu ku shaqaynayno ee qareenadu ay noqoto mid tayo leh samcad leh in baad noqon kan qiimaha leh inaan suurta geliyey in inoo qabsano maanta kulankan aynu isugu nimi marka labaadna waxaan mahad celinayaa xubnaha guud ahaan xubnaha ururka gariqaanada ee soo xadiray ee ajiibay dalabkeenii waxaan si gaar ah usii mahad celinayaa hoggaanka ama maxay tahay guddoomiyaha ururka qareenada ee soola ee gobolka togdheer runtii isaguna dadaal badan muujiyey waxaan kaloo mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda cadaaladda sumadda somaliland oo ajiibay casuumaddeen ku casuulnay inuu nagala soo qayb galo kulankan qiimaha leh runtii kulankan maanta sidee ay sheegeen raggaa iga horreeyey waa kulan runtii aada iyo aada muhiim u ah ujeeddada aanu ka leenahayna waxa weeye inaynu sidii ay gariqaanadii iga horreeyay sheegeen in aynu ogaano baahiyaha jira waxaan ku gulxaal u yahay oo aynu ku dabiqi doonaa waxyaabaha naga soo baxa tababaro mustaqbalka haddii lahadmi dhowaan aynu ka hirgelin doonno gobollada dalka gaar ahaan gobolka maroodjeex awoodal iyo togdheer insha allah mustaqbalka inaynu gaadhsiin doonno gobollada kale ee bari haddii lahaydmo maxaan ku lahaa workshopkanise runtii ah wuxuu ka mid yahay dadaalada lagu hirgelinayo sarreynta ay ku dhaqanka sharciga sida aragtaan ka muuqata boolka waxaana maal gelinaysa hay-adda un d b oo runtii aada iyo aada ururka qareenada muddo dheer soo barbar taagnayd ilaa haddana dadaalkeedii wada waan rajeyna insha allah inuu meel fiican gaadho mustaqbalka isaguna ujeeddada aan ka leenahay kulankeena waxa weeye in dabcan aqoonta sharcigu way ka duwan tahay professionalistka kale xirfadayaal sharciguna waxa loo baahan yahay in ay standard ka shaqeeya kuwa kale lamidka fiilo kale inay mustaqbalka inay ku shaqeeyaan wuu koraysaa aqoonta sharcigu maalinta ka dambeysa waynu la socnaa maanta sidii dunidu u korayso waxa loo baahan yahay in la jaan qaadno faramtan waqtiba waqti ka dambeeya la jaan qaadno tababaradana way sii wadi doonaa ilaa intaynu ka gaadhayno in aynu bulshada siino adeeg sharci oo hufan qarankeenana guud ahaan uu ka hirgalo inuu sharcigu sarreeyo xorriyadda qofka muwaadinka ay qiimo yeelato xuquuqaadka asaasiga dastuurku jideeyeyna muwaadiniintu ay helaan.